الله نحريستو ولاشن هذا أحمد سعيد ناليه هذا مركي بلاوي تلفزيون كإنتجريشن تي في أو ويب تي في لما كان ودنك كندا لقد عوضه تي في اللي هذا أمني أو أفف كلا دون كبحة أو ساعة كل هاي نيا أنا ودنك كعصبان كلا قيب قادم شري أو أنا حلقة دي جوهرية برامج كاس دور كبيرة جوهرية أنا لسه ساري شري marka hodan barnaamijyo waxaan wada sameyn jiray ku saabsan mesela xikmadda iyo mahmaahiyada afka Soomaaliga oo carruurta yar yar Soomaaliga lagu jeclaysiinayo oo lagu qoslinayo oo loo fasirayo oo kala duwan waxay jeclay aad in looga sheekeeyo carruurta yar yar la baro af Soomaaliga iyo xikmadiisa iyo nuxurka ku jira iyada oo laftigeedu markaas Soomaaliga aad u xoojinayso oo markaas Soomaaligeeda marka hodan barnaamijyadaasaan wada bilownay jacaylka iyo energy-ga iyo niyad wanaagga Soomaalida oo haysanayo Soomaaliyana wuxuu hodan uu ku dhashay oo ku bilowday 2011 bay Allah naxariistay waxay safar ugu soo raacday gobolka geeska Afrika gaar ahaan Nairobi xiriyaha qaxootiga ee Dadaab Allah naxariistay Saada Cali Warsame oo idana la dilay الله نحرسته هذا مركي دوان وسو wareegtay Afrika gaar ahaan Soomaaliya waxay xoog saaraysay barnaamijyo oo si gaar ah ay ku eegaysay dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya iyo horumarka uu dalka gaaray marka maxaa arintan ku dhaliyay iyadoo waliba qurbaha ku barbaartay waxay hodan xoog saaraysay sida dhowr jeer ay sheegtay rabtay inay tirtirto waxay sheegtay inay waxay ahayd hooyo laba wiil oo yar yar dhashay oo qurbaha ku dhashay iyadoo qurbaha ku barbaartay iyadoo yar bay wadankan timid marka waxay doonaysay narrative-ka ama sheekada reer galbeedka iyo dadka ajnabiga ay Soomaaliya ka aaminsan yihiin inay bedesho ujeedka ugu weyn ee wuxuu ahaa in markii YouTube-ka iyo Google-ka iyo aaladaha social media wax laga baaro markuu qofka ajnabiga ah gala ee Soomaaliya raadinayo inuu war wanaagsan uu ku arko oo quruxda dabiicadda uu ku arko oo uu dhaqanka Soomaalida ku arko oo uu wanaag iyo magaalooyin qurux badan ku arko meesha inta badan la arko dhibaatooyin iyo qarax iyo macaluul iyo dhibaato uu jirta marka waxay rabtay inay bedesho perspective-ka ama narrative-ka Soomaalida laga qoray ee aanay iyagu qorin marka arintaasi xoog saaraysa hodan waxayna aad iyo aad u dadaalaysay ay wadanka gobolka kala duwan bay tagtay mar walba oo meel tagtana sheekooyinka quruxda badan bay raadinaysay barnaamij kasta ama dhacdo kastana waxay ku dadaal jirtay inay qayb qurux badan ka dhaxesho oo qaybta dadweynaha la wadaagto maadaama af Ingiriisigu uu ahaa luqadeeda koobaad oo ay English as a first language waxay jirteen waxay rabtay inay dadka Soomaalida ay qurbaha ku dhashay ku barbaaray iyo ajnabiga ay ka dhaadhacsiiso inay jirto Soomaaliya kale oo aan aad looga waramin waa tahay gabadha wariyaha ahayd maxaad ku taqaanay oo gaar ahaan ugu xasuusan doonaa الله نحرسته ولاشين هذا أحمد سعيد ناليه waxay ahayd gabadh uu ka buuxo energy nabdoon oo activity iyo firfircooni ay ka buuxdo dhanka wanaagsan oo positive-ka u badan oo waxaad moodaysaa inuu wadanku qaan ku leeyahay oo doonayso inay Soomaaliya u gudto dadka Soomaaliya ku dhashay ama ku barbaaray wax ku soo bartay way uga leexay jecel badnayd Soomaaliya iyo Soomaalidaba waxay ahayd qof dacdo kasta qayb wanaagsan ka raadisa oo qaybta wanaagsan ee dadka la wadaagta jecelayd waxay ka warrami jirtay mahmaayaha Soomaalida iyo xikmadda Soomaaliga ku jirta iyadoo waliba Soomaaligeedu markii hore yaraa hodan waxay ahayd dadka naadirka ah ee aad isweydiinayso xagee bay ka heshay energy-gan iyo jacaylkan siyaadada ah ee ay wadankeeda iyo dadkeeda u qabto mar kastana waxay ku soo celcelin jirtay oo ay dadka u sheegi jirtay in ay Soomaaliya ay sidan hadda laga warramayaan ahayn ay mustaqbal leedahay rajo leedahay oo dadku ay u samraan saado oo iyadoo waxay role model markii la dilay halka hawsha kaga maysan harin way sii waday marka hodan waxay ahayd qof aad iyo aad u diiran oo qiimo badan ilaahay ha u naxariisto hodan Axmed Saciid naaleeye iyo saygeedii labadeeda wiil iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan walaalaheed iyo ehelkeed iyo ummadda Soomaaliyeed nastamir iyo ilaahay ka siiyo